وزير كوزارة هرمري تعافيمات كسومالي لان اياك جوابي ايضا مصغ ما سوقو حسبي كمعارد كاي ودن يوسو جيدي قديدة كهرتك عدر كوفر سقالي يطبان اهير قرن سومالي لان وحانا وزير كوشيغين حسبي كمعارد كاي ودن الوغة باهن يهين يسوا عديان الرين تاسي عدين بلو باهي اسلام بانو اسلام كمر قفف ايديو ساق عدين لغربة انا اقول لكن ان مركة لكو عليو بقول شربانو موادين انتو شرحني ارين تو كوفر كفر كمر كو بلامي مدحوين هو قدي بسمي قرن قدي دينا واحد سمي سي صدح صندوق او صندوق لو قلت لك علي افر صندوق بيع صندوق واحد لو قلت لك علي كفر 19 واحد لو شبي هل اللي بيع شن مل محوها مليون واحد حسابي ساعه شين وري لما كن يلا إيه باتن الى امغا هل مليون يا برد محيك قوان كران كفر 19 ان لو لدغ علمو واي كو جيرتي دوينتي واي كو جيرتي وعي جلنتي واي كو جيرتي muxuu aha dadkii la karantineeyay ku hanjiray muxuu aha hoteelada oo ay ku jirto wax walba hataa wax ku jiray joojinta qaadka iyo ciidamada ka hawlgalay baa ku jiray marka su'aasha waxa weydiinayaa hadii qarankeena aw hal dhibic shan hawlgal dhan oo covid ayuu wax laga lunsanayo taas waa su'aal uu taalo qofasi inuu cadeeyo laga waxa la imsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin xisaabtidana dadka waan la soo gudido dhowr jeer bay iyo soo madhigtay Anda mestre. Sadu kalabat, uha sadu ki lagu tera galin dat kau sahame yo hanun kani. Laga awi, wadu gedino dat badam ba Somalian lo qibi muho harash. Kuma filan million kasi, dulu dugu shubtai hata dat kau muho ha shirkada ha. Iya asal aku darai dat badam ba gubala dat dalka muho ha harash lo qibi lawa chair. Tano wal heli ya hukte di yo wihil qibi yo edi ubah tano wihil sa. Milyanka saddexaadna waxa wakiil lagu tala galay dadka ganacsiyadu yar yar iskuuladan waxna soo maahay iskuuladii dad baa wax ku dhiibin jiray jaadkii marba la joojiyay ganacsiyada waxa lagu tala galay in dadka hal milyan dadka lagu kaabo milyankaasina sidiisu u yaalla uu la warin lama qorsheyn sababtoo ah uu socdaa saameyntii xanuunku waxa kaloo jiray in dalagga kasoo go'a beeraheenna adduunku markii xanuunku bilaabay waxa jirtay cabsi ah ilaa adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa hal milyan baa lagu talagalay raashinka lagu iibiyo kaasina CDC buu u yaalaa adeer ma ogi 7 milyan meel lagaga hadlayba hal milyan iyo bad iyo hal milyan iyo hal milyan iyo hal milyan waa imisa waa 4 milyan ba shirkadaha waaweyn ee Telecom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800 kun oo ah warshadihii oksijiinta ambalaasiyo iyo qalab kale oo caafimaad cash waxay ku dhibeen waxay hirmeen 200 kun intaas noo imisa soo afar boqol kun maaha marka waa wax ku dhow shan milyan anigu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo cash ah oo loo isticmaalay covid waxaana qalab lagu isticmaalay waxaana cash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay mid diyaar u yihiin bal qof isaga laga rabaa qof wax eedeenaya islaamku isagu ka rabaa cadeynta inuu keeno waxa la cunay sala cunay anigu laakiin cadeynta ma lahayna wixii baxay iyo waxa la hayaa cadeynta la hayaa taasna waxaan bulshada u sheegaynaa dhaxanuunku culays weyn buu lahaa waxaan ku badbaadnay ma aha uun isku ururkaasi waa naxariista ilaahay because adduunku dhaqaale walba uu geliyay xanuunkana oo suuragala waxaan ilaahay magoo laga qaban lahay marka waxaan aaminsanahay cidda ku aadeynaysa guddida maxkamadda la soo taago isaga horta laga rabaa inuu caddeyn keeno eedeynta uu ku caddeynayo markaasuu dahanaanka bilaabmaya maxkamadeyntu xariirka wasaar telefishinka star hargeysa